alxamdulillah nolosheyda wax badan ayaa iska bedelay saho alxamdulillah dad badana isoo saaciday dadna walaxay ii falan qaadeen wish hadday dhamaato aan wax kuusoo direynaa ay dhaheen aab maxamuud macalin aadan oo ahaa aabaha hadda dhinacayga jooga ee toddobaadkii hore aan warbixinta ka baahinay islamarkaana la daalaa dhacayay toddoba caruura uu isagu dhalay korintooda dabcan waa u jeedaan aabahan waa naafo sheekadiisana hore ayaad u daawateen maanta waa uu faraxsan yahay sababtoo ah dad badan ayaa soo caawiyey oo warbixintii ka falceliyey islamarkaana soo gaarsiiyey lacaga yar innaga maanta ayaan soo booqanay si aan noloshiisa waxyaabaha iska bedelay bal aanu soo ogaano inagoona soo gaarsiinay raashin yar oo inoogu soo wakiishay mid ka mid a dadkii warbixintaasi daawaday dalka dibaddiisa ku sugan arrintan ayaa hadda aabahan iyo qoyskiisa ka dhigtay mid wada farxad gelisay xilli dadweynaha soomaaliyeed ay daqiiqad u soo wacayaan iyaga oo doonaya inay noloshiisa ka wareystaan si ay wax uun ugu taraan waa kan aabe maxamuud macalin aadan oo inooga sheekeynaya noloshiisa waxyaabaha iska bedelay kadib markii aynu warbixintii toddobaadkii hore gudihiisa ka soo diyaarinay alxamdulilah aad iyo aad ayaan aragtay shabeel aan uga mahad celina qamiistan qamiisteeda ayaga ruuxin iga qaadeen walaalahayga meel kasta ay joogaan waa isoo caawiyeen dad badana isoo caawiyeen alxamdulilah dadna walaxay ii falan qaadeen muslimiinta walaalahay meel kasta ay joogaan aad iyo aad ayaan uga mahad celina alxamdulilah idaacadda shabeelle iyadana aad iyo aadan ugu mahad celinaa wax badana ii qabteen walaalahay meel kasta ay joogaan way i caawiyeen aad iyo aad dadna waa ii falan qaadeen dadna waa i caawiyeen alxamdulilah sidii hore aad iyo aadan ugu fiicanaa alxamdulilah muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ilaahay idinkiis ilaahay ma aragtay idan meeshay wax kasoo bixiyeen ka wadan allah siiyo wax waa helay alxamdulilah dad waa isoo caawiyeen aad ay isoo caawiyeen maasha allah wax waa helay maasha allah raashiina maanta alxamdulilah bishaan maanta ikaafinaayo caano wariis hur sokor baasto ayaa ii keentay alxamdulilah meeshii laga soo bixiyeyna bedelkeed kheyr qab allah soo geliyo walaashii axsanto dadaa igu soo kaa dhiibay dadkii igu soo ii dhiibayna waa mahadsan yihiin aad iyo aad ayaan uga mahad celina maasha allah maanta adeegaasa ii keenay igu soo booqdeen kheyr allah siiyo radio shabeel macal madaxda dhammaantood aadaan iga mahad celinaa dadki wax soo dhiibtan aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa meel kasto ay joogaan aad iyo aad ayaan uga mahad celinaa alxamdulilah sidii isuucii hore aad iyo aadan ugu fiicana maasha allah alxamdulilah aadan u faraxsana bulshada soomaaliyeed ha joogaan gudaha dalka ama daafaha kale ee dunida waa kuwo leh isu damqasho isgarabsiin iyo taakulayn dhab ah taasi ayaana ka garan kartaa siday ugu jawaabeen baahida aabe maxamuud oo dadyooga qaar xitaa u ballanqaadeen in hadda wixii ka dambeeya qoyskiisa si toosa loogu masruufi doono dad oo hadda ilaa sifilla wax ii siinayaan kolley dad shan qof oo kale waxay dhahdeen insha allah wishii waa ku ogaanaynaa kolley say naqan doonaan ilaaha ogeygin allaha ka soo qaado wax badanoo hore ka lehna allah siiyo kolley dad shan ruux oo kale wax ii ballanqaadeen ee wishii inay wax isiin doonaan safiya ismaane cabdullah shabeelle t v muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier